halkani waa warqabad t v qodobadaad ku daawan doontaan warkaiyagana waxaa ka mida madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka federaalk soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe wadahadal toosoo ay yeesheen waxa ay ku heshiiyeen inay si toosa uga wada shaqeeyaan o abaabulaan mooshinka dhana madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo qaar ka mida saaxiibadiisa siyaasadda gudoomiyah sheekh aadan madoobe oo maalmihii dambe ay isku dhacsanaayeen madaxtooyada soomaaliya islamarkaana ay isku diidanaayeen siyaasado kala duwan oo si weyn looga qayla dhaaminayo siyaasadda dowlad goboleedka koonfur galbeedna ay u horreyso ayay hadda isfahmeen madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo gudoomiye sheekh khaadar madoobe ayaana si cad u sheegay in uu ka shaqaynayo mooshinkan islamarkaana xildhibaano ka tirsan kuwa golaha shacabka baarlamanka federaalka soomaaliya oo awaabulka qayb ka ah uu dhiirigelinayo mooshinkana ka qabanayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana wajahaya culays dhanka mooshinnada baarlamanka ah iyadoo hadda arrintaas ay ku soo biireen siyaasiyiin kala duwan oo si weyn saamayn ugu leh golaha shacabka ee baarlamanka federaalka soomaaliya dhaliilo kala duwanna u jeedinaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud xaalka magaalada laascanod faraha ayuu ka sii baxay waxauna u muuqdaa guud ahaanba in saameyn weyn uu ku yeelanayo xaalada gobolka sool iyo sidoo kale dowlad goboleedyada puntland iyo somalila dadka magaalada ayaa hubkooda lasoo baxay ciidamada somalilanna rasaas ayay ridayaan dhinacyaduna waxay u muuqdaan hadda in si toosa ay gacmaha iskula galeen iyadoo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee somalilan ee gudaha magaaladaas ku jiray ay isaga bixeen islamarkaana ujahaysteen dhanka gobolada kale ee somalilan dagaalka kadhanka al-shabaabna waxa umuuqdaa in ciidamada dowlada federaalk soomaaliya ay sii labajibaarayaan kadib markii si cad loogu sheegay in ay taageeri doonaan ciidamada lagu soo tababaray dhanka eritareya dagaalka ayaana kusii fiday deegaano dhowra oo ah kuwa beesha abgaal oo markii hore lama filaan ay ahayd in la gaaro isla markaana laga saaro dagaalamayaasha al-shabaab qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalk soomaaliya ayaa wadahadal toosoo ay yeesheen waxay ka arinsadeen xaaladda dalka iyo sidoo kale qaabka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalk soomaaliya oo u arko gudoomiye sheekh aadar madoobe waxa uu cabasho udiray madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxauuna sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee qaar kamid a saaxiibadiisa siyaasaddu in aan marnabo lagala shaqayn karin xaaladda guud ee dalka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sheekh khaadir madoobe ka wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale waxaa keenay cabashada rasmiga a iyo sababta wada shaqayntii meesha ka saartay sheekh khaadir madoobe ayaana si cad u sheegay intaasi ay tahay mid aanba u baahnayn su-aal waxuuna sheegay in ay ku heshiin waayeen isaga iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud sida loo wajahayo doorashada iyo sidoo kale xaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaa sidoo kale uu sheegay in ay waxba iskaga fahmi waayeen marka la fiiriyo xaaladda golaha shacabka iyo sida xildhibaanadu ay ula xisaabtamayaan hay-adda fulinta ee dowladda federaalk soomaaliya iyadoo ay doonayeen in wasiirada ay mid mid ugu yeeraan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sidoo kale waxauu ka waraystay hadda iyo sidoo kale waxyaabaha u arko in lagu hagaajin karo wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk soomaaliya iyo in golahu shacabku ay la xisaabtamaan hay-adda fulinta golaha wasiiradana ay mid mid ugu yeeraan sheekhkaadar madoobe ayaana si cad u sheegay in muhiim ay tahay in mooshin laga gudbiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud si meesha looga saaro guud ahaanba isaga iyo hay-adihiisa kala duwan ee dalka amaba loo yareeyo saameynta uu ku leeyahay hay-adahaasi taas oo ka dhigan haddii mooshin laga keeno xitaa haddii aan xilka laga qaadi in uusan kusoo degdegi doonin golaha shacabka ee baarlabanka federaalka ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayuuna sheegay sheekh aadan madoobe culeysyo kala duwan inuu saarayo golaha shacabka ee baarlamanka federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa kusoo qaaday sheekh aadan madoobe sida loo abaabuli karo mooshinkan iyo sidoo kale qaabka dhinacyada kala duwan ee siyaasaddu ay uga wada shaqeyn karaan waxaana sheekh aadan madoobe uu sheegay in xubno badan oo siyaasiyiina ay rumaysan yihiin in muhiim ay tahay mooshinka in xilligan la keeno xubnahaas ayuuna sheegay qeybtood inay ka mid ahaayeen midoogii musharaxiinta ee mucaaradka ahaa oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iskusaf ay ahaayeen balse hadda ay kala boodeen waxuna sheegay in loo baahan yahay xildhibaanada nabad iyo nolol ee tiraa tirada badan ee ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya in lagu qanciyo mooshinkan in ay qeyb ka noqdaan madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa aqbalay in mooshinkaas xildhibaanada nabadii nolol ay ka qeyb galaan waxuuna sheegay in abaabulka mooshinka uu qeybtiisa ka qaadanayo gudoomiye sheekh aadan madoobe oo lagu yaqaano inta badan abaabulka mooshinka danabaysan ee saameynta leh ayaa hadda waxau madaxweyne farmaajo isku fahmeen sidii mooshin looga keeni lahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud taas oo si weyn ay dhiillo uga dirtay villa soomaaliya dhinacyada madaxtooyada soomaaliya ayaa shaki weyn ka qaba mooshinkan iyo inuu galaafan karo hogaaminta madaxweyne xasan sheekh maxamuud qeybtood ayaana durbo waxa ay shaki weyn ka muujinayaan isfahamka dhinacyadan dhex maray qaar ka mid ah xubnaha madaxtooyada soomaaliya ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud usoo jeediyey inuu la heshiiya gudoomiya sheekh aadan madoobe isla markaana u madax bannaaneeyay arrimaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya si mooshinkan meesha looga saaro balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud soo jeedintaas weli ma aqbalin waxuuna isudbidayaa inuu heli karo awood mooshinkaas uu meesha kaga saaro oo uu kaga hortago magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool xaalkeedu waxau muuqdaa inuu faraha kasii baxayo magaalada dadka shacabkaah weli dhiilla ayay muujinayaan dhagaxa ayay tuurayaan dhiiguna waa u daadanaya dhaawacyadu waa tira beel dhimashaduna way sii badanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa si weyn ayaa isha loogu hayaa xaaladda magaaladaasi waxaana galay ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha kasoo jeeda waxaana lasoo wariyay in dagaal foolka foola ay la galeen kuwa ciidamada somalilan tallabadani waxay sababtay in mas-uuliyiinta somalilan ee ku sugnaa gudaha magaalada laas canood ee xarunta gobolka sool gebi ahaanba ay isaga baxaan islamarkaana ay u jahaystaan dhanka magaalooyinka kale So ee somaliland ee goboladaasi sanaag iyo sidoo kale togdhar waxaa sidoo kale xubnahani ay u muuqdaan in ay niyajab weyn ka qabaan in laasacaanood mar kale ay gacantooda kusoo laabato odayaal dhaqan oo ka mid ah kuwa laasacaanood ayaasicad waxay gudaha magaaladaasi uga sheegeen in ciidamada somalilan muhiim ay tahay in meesha laga saaro gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan oo kasoo jeeda laascanood aya sidoo kale waxa uu sheegay in aysan wax hala jiri doonin ilaa ciidamada somalilan ay isaga baxaan guud ahaanba magaalada laas canood xaaladuna waxay u muuqataa inay ku xun tahay somalilan oo u muuqata in culays walba oo ay saari lahayd magaalada laascanood ay saartay balse wax natiija ah ka weyday dagaalka ka dhanka al-shabaabna waxa uu kusii fidayaa qeybo ka tirsan deegaanada beesha abga ciidamada ka socda dowladda federaalk soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa sii xoojiyay dagaalka ay kula jiraan al-shabaab waxaana si toos ah niyaddhis u siiyey laba tilaabo oo maalmihii la ugu dambeeyey dhacay tilaabada koowaad ayaa ah in dagaalamayaasha al-shabaab lasoo wareeyay gudahooda in dagaal toosoo ka dhex qarxay islamarkaana ay dagaalamayaan dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada dalka si gaar ah gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya taasoo sababtay in dhinacyadu iyagu ay islaayaan isla markaana ciidamada dowladdu a arkaan inay ka faa-iideysan karaan tilaabada labaad ayaa ah in ciidamadii lagusoo tababaray waddanka eritarea hadda kadib markii ay diideen tababarro lagu celin lahaa si toos loogu sheegay inay ka qaybgalayaan dagaalada madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ciidamadan shaki weyn ka qaba ayaa waxauu hadda go-aansaday